hoş guru da iyi. Ay aynı direktör hoş guru ne yapacak? Asho Dualo kände inte till något annat liv än det i flyktinglägret. Hon föddes här i Dadaab i norra Kenya efter att familjen flytt undan inbördeskriget i Somalia. Waxyaala ay hadal haysay oo leedahay ayeydey ayaan rabi lahaa inaan soo arko way jiraan laakiin anigu marnaba kama aan ogolaan inay baxdo maadaama waxbarashadeeda aan isli way ka xumaanay. En dag försvann Asho från lägret. Många trodde att hon gett sig av på egen hand för att söka sina släktingar i Somalia. Anigu waxaan qiyaasayaa in lagu maratay lagu sabansabay in la leeyahay ayeydaha lagu goyna waayo haddii ay filla geelayree inkay Muqdisho joogtaa ma ay kala taqaano. Efter några veckor fick pappa Ibrahim ett telefonsamtal. Det var från Asho. Waxay leedahay 10 habeen marata habeen kamid ah ayaa 3 nimo qori haysata ayaa ka haysatay oo waliba ay xaqaadeen ayay ugu kufsadeen xeebta Kismaayo. Kabaadi saldigiyan ku soo cararay saldigi markaan imiday waxa la yiri jiray nimankii natus nimankiyan u geeyay way soo qabteen markay soo qabteen is aqoonsadeenna waa sii daayeen. Nimanka hadda ay haystaba waa ayagay tiri waa alqaacido nimanka oo ay kufsadeen waa ayaga nimanka hadda waa ku dilaynaa ilana waa ayagay igu tiri. Två ögonvittnen som befann sig i Kismaayo den dagen berättar om händelsen. Kadi wili bana miradi ayaa waxaa la keenay gabadhii oo baabuur badan lagu wado. Markii la keenay gabadhii waxaa waday oo la socday laba gabdhood oo aad uga waaweyn oo ay taalno idan ilmo yar bay ahayd. Gaari ayaa lagu keenay waa la celcelinayay. Yaani hiwa arintaas way ka xumeed. Markay gareen gabdhii gaariga ayay ka soo degeen. Gaariga markii laga soo dejiyay gabadhii godka ayay aragtay dhulka isku tuurtay way ooyday gabadhii way qeylisay. Markii qeylisay shacabkii oo dhan ayaa isla qeyliyay wado ooyay qeylqeyliyay. Haddana wax badal lagu riday wariyada aamusa baa la yiri. Aamusa markii la yiri gabadhii anigu sidaa unbaan tagnaa meesha waan ag tagnaa wallahi waan ooyayna waan wada tagnay. Mer än 1000 personer befann sig på stadion. När de protesterade mot avrättningen sköt männen skarpt in i folkmassan. 3 personer skadades och 1 person dödades. Några lyckades ta bilder av steningen och la ut dem på internet. Abbaan markii diidiidaysay oo dadkii iyo buuq iska mabatay ayaa inta la qabtay oo gacmihii iyo lugihii niman waaweyn oo ajaanib ah qabteen ayay gudka ku tuureen. Kadib 30 nin oo gudka ku heeraareysneed ayaa dhagaxay ku bilaabay. Gudkii markii ku tuureen ayaa dhagaxii lagu bilaabay. Dhagaxii markii lagu bilaabay 3 jeer markii dhagaxii lagu midabayto lagu xil lagu guro dhagax lagu tuuro lagu tuuro godka markuu buuxsamo dhagax ayaa loo guriyay. Al-Shabaab ayaa wati ay dadka Al-Shabaab ayaa gafurada u xirnaa. Hadda waya waxa la soo bixiyay gabadhii maskaxdeedii oo daadanaysa oo meed oo jidhidamaysa dadkiina ee aad u yaacay oo xabado lagu kalkaxay dadka deegaanka magaaladii oo dhan baa meesha isugu timid. Den kvällen fick familjen ett nytt telefonsamtal från polisstationen i Kismaayo som bekräftade att dottern var död. Nyheten om steningen av den 13-åriga flickan spreds över världen. Det var det mest uppmärksammade dådet hittills av Al-Shabaab, rebellfraktionen som vill förvandla hela Somalia till en islamistisk stat. Al-Shabaab kontrollerar idag stora delar av södra Somalia. Och nya flyktingar strömmar nu in i flyktinglägret Dadaab. Maalin kale waxaa la aasaasay qorin inay dhayn gooyaalkan baatiga baad dadka Soomaalida wada artelowda hala soo xirto shulugu iyo xijaabo markaas dadka dadka qaar baad dadka xataa gabdhaha gadan karin la karbaashiya la xiray afarrada kasa marka qofkii dhalinyaro ah oo ama afaraas lagu arkaa ma laga shaki xataa ciyaarihii banooniga la dheelay baa xataa la joojiyay xataa telefishinyadii laga daawanayay magaalada baan la joojiyay wixii oo dhan magaalada dhan baad waxa laga dhigay wax hal mar la xiro la furo macal record media xataa waxaan u arkaa inaanan isku diin ahayn oo ay diin qallafsan ay wataan waayo nin aan kula dagaalamaynin in aad disho
دين قبطه او اسلام ما اجرتو